kulan lagu taageerayo hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha Puntland Saciid Dani oo ku saabsan wadatashi dhexmara siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Puntland ayaa ka dhacay gobolka Karkar. Wariyeena Maxamuud Nadiif ayaa warkan noo soo diray. Aday shacabkii dhammaan ku dabaal degeen Bulaan madaxweyne noomidaynu keen ee Bulaan madaxweyne noomidaynu keen midigda ku dhimay rabbigaya kula qabte Saciid Cabdillaahi Dani iyo walow ku daa ewan kugu diirsanayee adanaga degdegin. Shacabka deegaanka Sheerbe ayaa qabtay munaasabadan oo ay ugu gollahayeen taageero ay u muujinayaan shirka bartamaha bisha soo socda uu madaxweynaha Puntland Saciid Cabdillaahi Dani ku dhawaaqay in la isugu yimaado magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Shirkaas ayaa looga hadli doonaa aayaha Puntland. Shacabka ka hadlay munaasabadan ayaa sheegay in guud ahaan ay taageersan yihiin shirkaas, sidoo kalena ay berber taagan yihiin madaxda dowladda Puntland. Ahmed Cabdirasaaq Jafato oo ka mid ah dhalinyaradii soo qaban qaabiyay shirkan ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay. Xafladani waxa ay daaran tahay iyo waxa ay mataqa waxa weeye muhiimadda ay maanta reer Sheerbi halkan isugu yimaadeen. Ujeeddadeedu waxa weeye taageeridda shirka wadatashiga ee dowladda Puntland ee ku baaqay madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdillaahi Dani. Ugu horeyn waxaan mahad iska leh Ilaahay. Marka labaad waxaan u mahadcelinaynaa maanta oo mahad iska leh madaxda Puntland oo ay maanta hoggaaminaysa, kuwaas oo taladii dib ugu soo celiyay shacabweynihii Puntland, asaasiyaashii, siyaasiyiintii, isimadii, ururadii, dhammaan shirkaas oo looga tashanayo aayaha Puntland. Waxaa shacabweynaha deegaanka Sheerbi iyo nawaaxigeedu ay halkan isugu yimaadeen waxa weeye in ay taageersan yihiin, in ay garab joogaan shirkaasi uu madaxweynuhu ku baaqay, ayna si mugweyn uga qaybgalayaan shirkaasi. Dhammaan isimada, cuqaasha, waxgaradka deegaanka Sheerbi, anoo aan ku dheeraanayn, waxaan mar labaad, mar saddexaad, iyo mar afraad aanu taageeraynaa, aanu garab joognaa shirka aaya katashiga ee shucuubta ku bahooday ama dowladda Puntland si mugleey aanu taageeraynaa. Sidoo kale kasoo qaybgalayaashii kulanka ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya uga digay burburinta maamulada dalka iyo kala qaybinta bulshooyinka, waxayna shacabka Puntland ugu baaqeen inay midoobaan, sidoo kalena ay la shaqeeyaan dowladdooda. Waxaan hambalyo u dirayaa marka horeysa madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdillaahi Dani oo ku baaqay shirka wadatashiga Puntland. Waad ogtihiin anoo ku hadlaya magaca odayaasha Sheerbi, ismada Sheerbi, waxaan idiin sheegayaa oo halkan ka cadeeya inaanu taageersannahay shirka wadatashiga uu ku baaqay madaxweynaha Dani. Ujeeddada ka leenahay waxa weeye Puntland weligeed tashan jirtay, waa hooyadii federaalka. Puntlandna waa mid, Puntland waa mid laba kala guri karo, laba kala dhigi karo. Cid kasta oo isku dayda Puntland inay faragelsan waa ka soo horjeednaa. Waxaan ayidayaa boqolkiiba boqol madaxweyne Saciid Cabdillaahi Dani, madaxweynaha dowladda Puntland oo noogu baaqay shir wadatashiga, shirka waa loo baahnaa hadda ka hor inuu lagu dhawaaqo dowladda federaalka ah. Waxaan leeyahay faraha kala baxda Puntland dowladihii istabaxigay ee lixdankii iyo kuwii Cabdillaahi Yuusuf iyo tan Puntland, intaba Puntland baa waday shirkaas. Wuxuu Puntland u yahay horumar iyo waxtar iyo waxqabad. Shirkaas wuxuu soo kordhinayaa aayatiin badan. Shirkaas ayaanu waxaan u taageeraynaa si kal iyo muga. Waxaanu taageeraynaa dowladdeena Puntland wadatashiga ay ku baaqday, waanu soo dhaweynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa halkan ku taageerayaa shirweynaha uu ku dhawaaqay madaxweyneheena Saciid Cabdillaahi Dani oo ah shirka iskutashiga Puntland.
وحالكن كلا هالله يا فدرالك أو نجوا هيسا فرجلين أدو بدن وحالين هاي بطلان واهو يلا الصومالية مدحوينه إن بطلان أد بودير رجلينه وحالين هاي سعيد عبد الله دني قول بكورة تاني إن شاء الله قول إسا بحبوا ده دي في شراء الصومالي كيبل ما يلا ده قرضاء.